dhibaatadu hadday sokeeye kaaga timaado iyo dad kaa agdhow, wallaahi way xanuun badan tahay. adduunkii oo dhan balaa la duubanaya, xasadnimo iyo xin iyo xaqdi baa meel kasta yaalla. maxaan raganimo badan u saxaynaa rag badan saa ugu dheganahay xeesho meel xolalkiis? dee waxaana kale ku jira, hase yeeshee wixii aan camiranaynay waxba kama jiraan. iyadoo haddana dhibanahaasi waxaa weyn ku dhaceen cafiga iyo saamaxaadda iyo gacanta wanaagsan, dhinaca wanaagsan bay marta. dumar meel kuwada nool si kasto waxay iskugu yihiin, waxaan waa dhexmaraan iyo wixii la midka, laakiin raggu inay qayb ka noqdaan, waalidku qayb ka noqdaa ceeb ah, taasaa ceeba nagu cusub. qof fitna seexatay soo kiciyo oo boorka ka jafana, nabigu ilaahay wuxuu yidhi nacalada ha ku dhacdo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bahdeena barakaysan oo ku soo dhawaada muuqaalka kan, muuqaal aan ka sameeyey dhalinyaro badan, rag badan, dad badan, youtubera ay ka warrameen social media-ha aadka u dhex yaacayay gabadhii dadku ay dilayeen ee guriga lagu soo xirtay ee ummad badani iskugu tagtay ayaan muuqaal ka sameeyey. inkastoo muuqaaladeedii iyada markaa la dilayay aanan tusin oo soo bandhigin, walaalihii soo bandhigayna ujeeddadu intooda badan ilaahay baa wixii qarsoon yaqaanee niyad wanaagsan bay ka lahaayeen oo inay xaqaasi soo muujiyaan. aniguse waa ka qajilay, maxaa yeelay bowda haweenay oo qaawan iyo cawro ma soo bandhigi karo si kastay noqotaba, laakiin waxaa laga yaabaa muuqaalka hore codad qaar inaa idin maqashiyey. hase yeeshee wixii aan camiranaynay waxba kama jiraan, waxaan camiranay waxba kama jiraan. waatan xaqiiqda oo gabadhii arrinta u saaxiibka ahayd ay soo bandhigtay oo youtube-ka qaaliladana kasoo daawan kartid iyo youtube-ba kaleba. wallaahi markaan muuqaalka dhammaystoon dhegaystay, inteena badan inaan khiyaali camiranayno ayaan ogaaday oo xaqaa'iqo inaga fog yihiin. arrintan baan rabaa wixiian kasoo ogaaday inaan idinka dabageeyo, qaarkiin inaa aragteen waa laga yaabaa, laakiin fikirkayga aan rabay inaan ka dabageeyo iyo codadkii iyo sirtii gabadhan lagu gaaday ee guriga lagu keenay kadibna dhibaatada loo geystay, dhammaanteen waa ka xunnahay dhibkaas, laakiin dhibkan sababbaa keenay, sir baa ka dambeysay. gabadhan layskugu tegay aad aragteen ee aad ka qiirooteen ee dhibka loo geystay yacnii ka gilgilateen, maba sheegin banin iyo hawlihiis iyo sawir loo diray iyo muuqaal loo diray ma ahayn. dadka isdirireen ee wax dhex mareen waa walaalaheed, bimacnaa dad is yaqaanaan oo qaraabaa oo isla deganaayeen wey. gabadhaana markii hore iyadoo jiifta waxaa laga duubay muuqaal, ma aqaan waxay ku xasdeen oo ay uga duubeen. taana fariin bay u tahay qof walba oo guri uu tago ama guri uu ku nool yahay oo asxaab tiro badan kula nooshahay, wax kastana laga filan karo in uu isdayaco u fadhiga iyo meelaha kale uu saa isku bilqo. adduunkii oo dhan balaa la duubanaya, xasadnimo iyo xin iyo xaqdi baa meel kasta yaalla. si kastoo ay ku timaado, gabadha la dhibaateeyo laiskugu tagay ee qaaliladan iyo gabadha kale iyadan fanaanada la fadhido arrinta ka warramaysay aragteen, gabadhaasaa markii hore muuqaal qaawanaansho ah oo aana weli arag ilaahayna nama tuso laga duubtay, gabar baana ka duubtay is yaqaanaan, waana wax isku agdhow oo qaraabo iyo macrifo iyo darisnimo iyo wada noolaansho iyo ceysho milax iyo oy cuntada isla walaaqdaan. dhibaatadu hadday sokeeye kaaga timaado iyo dad kaa agdhow, wallaahi way xanuun badan tahay. meelaha fogfog inay kaaga imaataa dhibaatadu ay yacni ku fiican tahay. marka iyadu ma ogaan, laakiin tii duubtaa mid u dirtay midiibaa gabadhan usoo dirtay tiri nabal fiiri waxaa lagaa duubay hayaay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. markay aragtay way yaabtay, waxay tiri laba habeen iyo maalin baa fikiraya maxaa samaysaa, ayaguse wax kaama duuban, ha adna wax ka duub. iyadina waxay soo duubtay gabadhii kale ee wax ka duubtay iyadoo shiishad cabaysa. haa, gabadhii u dhexaysay bay u dirtay, iyadana tiibay tustay. markaa laba muuqaal baa la kala joogaa, u dhig waayo. soo sidaa ma ahayn, iyagii baa si xun sameeyey, ilaa xataa labada muuqaal isuma dhigma. sida la sheegayay, tan iyadoo qaawan baa la duubay, tan iyadoo shiishad cabisa. shiishaduna dee waa wax caadi oo la yaqaano, ha xumaatee dambi ha ahaatee, laakiin meelo u furanoo la yaqaan. laakiin cawro waa arrin halisa, waa ceeb iyo nusqaan. laakiin ka duubid ahaan iyo ka duubid ahaan waxoogaa waa isku dhigmaan. gabadhii marka waxaa la yidhi waa in la soo xirgay, waa inaan garaacnaa taas. waa tan, waa tii markii hore dulmiga lagu bilaabay iyadoo qaawan oo hurdo oo kala taallo la duubtay. laa xawla walaa quwata ilaa billaah. say iyadoo sheegtay waaye. maanta xaqiiqda waxaan camirinayna xagga naga dhig, iska carfiya wixii hore wixii hore iska carfiya, waxaa xagga iskaga tuuro xaqaa'iqay sheegtay qofka u saaxiibka wa
markay gabadhan soo bandhigayso muuqaalka ay gabadha ka duubtay oo meel kale guureen, sida markay dhacday gabadhi waa la balansaday, sida aragteen baana loo galay, rag baana meesha joogay, anu ragga igu daran, dumar waa isdili jireen, waxbaa kala gaari jiray, ama ha isku habadnaadeen ama ha yaraada ha iskugu tageen, rag baa meesha taagan, xataa gabadha kuwa wax dilaya ka mid a nin qabaa meesha jooga oo xataa nambarka ugu horreeyay, waa la balansaday, gurigaa la keenay, sirtii loo balansaday lagu keenay, waa idin tusaya ilaa iyaga soo bandhigay. Marka hore basbaas baa indhaha looga saydhiyey saysan waxba iskaga celin, halkaas hobiyo hodow looga bilaa, waa dad ehela, waa qaraabo, waa deris, maaqaan waxaas kasoo noqday. Laakiin nin hadduu meesha joogi lahaa waxa la rabaa tiisa xaaskiisa inuu ceshado, walaalihii celuu dhaa noqdo meel fariista, gabaryaa adigana orod raggaada ii keen oo markaa xisaabtamaan. Laakiin asagiima meesha taagan oo dagaalkii qayb ka ah ragannimada noocaas ee zamankan u taasaa, maxaan ragannimo badan u saxaynaa, rag badan saa ugu dhegannaha xeesho meel xoolaalkiis, de waxaana kula ku jira. Subxaanaka yaa rabbi, fal fiican maahayn walaalkaa wuxuu ku dhaqmay inuu xalliyo odayayaal rabo suldaan iska dhigo. Gabadha maadaamay dadku isku dhex jireen maamadii codadkay soo bandhigtay oo qaab wanaagsan deceebay ka muuqan ayaa codkeeda usoo bandhigtay, maamadaa waxay alaab u dirsatay gabadha, tan la dilaya la ballansanayo, gurigana ciidan loogu sii dirayo, fanaanad lasii xirto gabdhuhu markay dagaal geli rabaan, timahana waa adkaystaan, fanaanaday xirtaan, surweella tiradii ka batay xirtaan, waa lasu diyaariyaa. Tanoo miskiina waxba ogeynoo hooyo alaab u soo qaaday, fal fiican bay samaysay, falkaasaan alla ku badbaadiyo, oo il aysan ka dhicin, oo dheg aysan maqalkii waayin, oo dhib kale usoo ku dhicin, waxaas mooyaane ilaahay baa taa ugu gargaaray, wanaagii ixsaankay samaysay, gurigii baa tegtay. Halkaas hawshaa looga bilaabayba codka lagu soo xerageliyey waa kanaa. Ilaa anaga marka hore muuqaalka waxaan ku sheegnay, walaalaha kalena ku sheegeen, maxay isu ilaalin weynay, tan oo kale layskama ilaalin karo, reer aad yani wax isku tihiin oo iska agdhowdihiin, macrifad tihiin, hooyadii oo wax kuu dirsatay oo iyaduna miskiina alaabta u soo qaaday, dee waxba ma filanaysid. Markaasna waa markay kala guureen ma wada deganaa, codkii soo bandhigtay fiiri marka. Codkan maamadaan maqlaysaa waa maamadii reerka, gabdhaha qaar ay dhashay wax gabadhaan iskugu tegaya, aad aragteen. Waa maamo haddana jiisay dhahday oo miskiin oo hadda qaxootiyada ka timid oo sharci badan lahayn. Marka xitaa iyadu muuqaalkeedan waa idin tusi doonaya, bal wax yar codkaan dhegaysano walaalayaal. Wallaahi aad baan u yaabay markaan wixii horena naloo sheegay aragnay waxaana arkay. Jawaabta dambe waa gabadha aad aragteen ee laskugu tegay. Codkan waa sababta gurigii lagu dilay laskugu tegay ku timid, ama kas ha loo sameeyo ha loo dego, ama maamadu lillaahi baa alaabta ugu dirsato, allahu aclam. Macnaha xabad sawdo iyo diinsi iyo sibir waa alaab laisku daaweeyo, xanuun inuu jiro oo wadacb wax jiraa dareemis. Alaabtii qaaraan u helay waan u geeyey bita, halkaasaa marka lagu helay gurigii. Ama codadkan ha loo dego oo wixii lagu soo xirgelin yahay ha noqoto, ama maamadu sideeda iskeed wax ugu dirsato, ayaguna jaaniskaa ku gaadeen kuwii iskugu tegee, jaaniskaa ku gaadeen waxay doonta baa noqotee, halkii baa laisugu yimid. Mar walba kuwan wax iskugu tagaa gardaran, ilaa markii horena ayagaa ka duubtay, markii dambena ayagaa dilay, wixii horaan camirayna marka waxba kama jiraan. Saas darteed baa muuqaalkan aan uga daba geynaya. Si kastoy noqoto waxay tidhi waan cafiyeyba, wax wanaagsanay samaysa muuqaalkeeda aragba. Waxaad ku dareentay in ilaahay uusan wejigeedii ka garaafayn, indhihii ka dhicin, dhibaato kale soo gaarin, ixsaankaay samaysay darteed wax wanaagsan bay samaysay. Weliba way iscelisay, gabadhii way isdacweeyeen, laba isbuuc ka hor bay arrintu dhacday, waa la soo daayay, arrin baa dhacday, maamada darteeda u daayay tira hawshoo dhan, maamadina waa cafiyey, cafi bay tiraan waxba kama ogeyn, haddaad waxba ka weyn waan ku cafiyey, amaama almala'na waan cafiyey, tira waxba hadda ma haysan, hawshu waa dhammaatay. Ayadoo haddana dhibana ahayd oo markii hore dhibana hawsha lagu bilaabay wax laga duubtay iyadoo qaawan, iyo markii dambe laiskugu tagay iyadoo haddana dhibanahaasi waxa weyn ku dhaceen cafiga iyo saamaxaadda iyo qacanta wanaagsan, dhinaca wanaagsan bay marta, dhinaca diinta iyo caqligu nagu dhiirigelinayeen, samays wanaagsan bay samaysa marka. Wixii hore aan camiranay waxba kama jiraan hadalkeeda, hadday jiraan aysan iyadu soo hadal qaadin, waa macquul inay jiraan, laakiin ayadu soo hadal qaadin
cilad darteed ama arin darteed, laakiin xaqaaiqanaan aaminayna xaqaaiqana macquula saana macquula. Dumar meel kuwada nool si kastoo ay wax isugu yihiin waxaan waa dhexmaraan iyo wixii la midka, laakiin raggu inay qayb ka noqdaan waalidku qayb ka noqdaa ceeb ah, taasaa ceeba nagu cusub. Subxaanallaahi, oo haddana la duubayo masana duubitaankeeda hore qaawanaasha ay ku bilaabeen waxaa ka dina markii dilayeen masana waa duubteen iyadoo rafaadsan, oo haddana qaawana dhibaato kale waad aragtay muuqaaladaada. Marka walaalayo, dulmigu ma fiicna. Wallaahi, inta adduunka joogtid ayaa fiican inaad dulmiga ka xalaalowdid. Soo moogid qofkaad dulminaysid, in salaadaa tukanaysid haddaaba tukatidba, soomkaa soomaysid haddaa soomtidba, sadaqada baxsanaysid haddaaba sadaqaysatidba, haddaad wanaag samaysid wax oo dhan inuu soo qaadan doono. War qof baa adduunka imaanaya muflis. Saxaabada rasuulka ilaahay markuu yidhi man ilmuflis, ma taqaanaan muflis wuxuu yahay? Qofka faqiirka cayrta, kaasi dhina qof aan xoola iyo maal iyo lacag toona haysan, kaasi kaas maahan. Oo qof qiyaama imaanaya salaada tiro badan iyo xaj iyo cumro iyo sadaqo iyo salaad iyo zako khayro dhan oo tiro badan oo buurahan leeg buu la imaanaya. Laakiin dhibaatada haysata waa maxay? Mid kaanuu caayay, oo kaanuu dhiig ka daadiyay, oo kaanuu wax ka sheegay, oo kaanuu qadfay, oo kaanuu wax ka xaday, wixiiso dhan buu cibaadooyinka dadka loo qaybinaya. Nasiib haddii wixii uu dembiga galay iyo salaadii iyo cibaadooyinku sameeyay isla ekaadaan, laakiin haddii dadkina weli harsan yihiin cibaadooyinkiisina la qaybsado dhammaadeen, maxaa la sameynaya? Khata iyo kuwa khaladaadka kuwaas inta madaxa loo saaraa naarta sansan loogu ridayo, xadiis saxiixa nabiga ilaahay nagu sheegay. Taa ka cabsada walaalayaal, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii fajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiyo, dulmiga naftaydan u diido ilaahay leeyahay, adinka dhexdiinana hays dulminina. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaa keliya ka fakar, iyadii oo dulman baa wanaagaa qaadatay, adinkii oo haddana qaarkood suuhan jabayan bay daartay codadkoodii. Markaa waa ceeb, waxaas waa ceeb. cafiskaas iyo wanaagaas iyo khayrkaas qaata ilaahay baana ku daayay bitir. Intaasaan rabay inaan ka dabageeyo, intaasaa soo cusboonaatay, intaas ayaan xaqaaiqii horoo dhan dadku sheegayeen iyo wixii oo dhan cuntay oo halkaas soo arrinta soo bandhigtay. Walaalahaasi soo bandhigay arrintaas soo xaqiijiyeena waan ugu mahadcelinaa, waan ugu mahadsanyihiin. In la dambaabo, qof lagu dambaabo ama dad kale lagu dambaabo meeshay dhici lahayd ayagaa dadkii ka qabto arrintii soo bandhigay xaqaaiqa, haddana waa dhammaatay. Marka fitnadii waa dhammaatay, ilaahayna waa dhammeeyey. Qof fitna seexatay soo kiciyo oo boorka ka jafana nabiga ilaahay wuxuu yidhi nacaladaha ku dhacdo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Horey u socda, Allah idan barakeeyo dhammaantiin. Jazaakum allahu khayraa.